بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنو وناكسن داوض يال ملك سود دافها دوري دا كتوكتان ومركله إيه برنامج كي كالس برنامج كي مدرشة كالس أنا ذي كي معنا يا كالس إن تي في ستوديو سمعة لندن داوض يال برنامج كي مدرشة كالس أنا وحنو كقاعدة دقينا كل بموضوع عنو سلنا هاي وأوتاجني هاي وحنو بهي إن ميس كالس صار إسلام مركانا لقى وضع الله ومدى سومارينا لو بيجميو وهاك todobaad kan iyo madasha kalsan waxaanu jecelahay daawadayaal sida aad guud ahaan ba ka warqabtaan aanad kala socoteen shaashadaha iyo telefishinada kale ee Soomaalida ba waxa xarunta shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho maalinta shalay iyo maalinta maanta ahwa oo ay bisha ku beegantahay 12ka bisha koobaad sanada 2017ka si habsamiya u soo gabagabobay doorashooyinka loo dooranayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo ku xigeenkiisa koobaad iyekii labaad islaamantana waxa la soo gabagabeeyay doorashadaasi qaybtii labaad oo ahayd gudoomiye ku xigeenka koobaad iyo gudoomiye ku xigeenka labaad isla waxa yaraday inuu xasuusino gudoomiye ku xigeen mark kale waxa loo doortay 4 sano ee soo socota isla gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa professor maxamed sheekh usmaan jawari halka uu ka guuleystay ninkii la tartamayay abdirashid xidig sidoo kale islaamanta waxa la soo gabagabeeyay gudoomiye xigeenka koobaad iyo kalabaad oo ku guuleystay mudane abdulwali sheekh ibraahim muday halkaas uu ka guuleystay halka uu gubisay farax sheekh abdul qadir waxaaga todobaadkan isla mowduucaas ayaan u leenahay intaanu ka gaarno ku qaadan dhiga waxaana martida todobaadkan iigu ah maxamed xuseen awliyo oo dad taqaanaan inta badan ka faalooda أبوانا قبيا أريمها سومالي دور دمبا الله سعودا كسو دو استودي حيكا مقالتان أريا بارو ما هتان تاي محم فايسل أديقا إيو كالسان با واندين وايدين مهد علينيها وهاقاد وحنو شعالها مركاسا أنو إذن كان دواتش النايبا أريم تاكو سابسان دور شادا سو طبعا أحايد مد آديا وقد دوان دور شوين كي لفيلا يي كسو قبسو يقود هام با سومالي تانيو تقال لدي انتي كدن بيسي وحانا الله فيلا يدوان تان إسلا بشان قود هيدا إلا قود قلو أريم ugu culus oo noqon doonta madaxweynaha cusub ee soo socon doona muddo 4 sano awliyo bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan daawadayaasha shacabka Soomaaliyeed kuwa ila jira iyo kuwa iga jira labadaba walaalaha qaaliga asxaabta waa mar labaad iyo radio kal telefishinka caalamiga ee kalsan faisal waa wax laga sheekeyn karo ma aha مالين وليبا وكو وقت قونا مكة تدو مكة فتو منولوه ما انت واحد دعي دراما دعية اسبوع عن قدوه ذا واحد اسواح حسوس السي سقاشن كي الدون كو نبا اسبدلي كون سقال بغل سقاشن كي ويقي ووري جون اسبوع ووري جون جون واحد اسبدلي عالم كسياسة دي سودان مركي واحد سوفيت يونيون كو أي واحد ديمقراطية قاتين واحد مركي عالم العرب أي وسترين كتجين وصدام حسين مركي وكويت قبس ذي مركي الود أسبوع عن واحد داعي واحد عادي معها واحد موقتا واحد موقضة إن ريفولوشن أو بلودي واحد سوق إن إن بلودين أي أي موقتا واحد أنا قبل لا بتي مجال هذا عداده واحد هلك أنا واحد بليين يا دماغ نذا قل مدوك قاسع واحد واحد بليين يا قدومي كحجين كلامات محمد محمد على حرات وحلو يا حنبليو خلخل كي اي كو بلابين عبد الكريم اي كو اريين دتكي اي نفحادين ايا وحوي ما انت نفارح ارصدي وحنو ملانا يا دورشده ملحوينه وحنو كسي وين وحوي ترتنكي ما انت دعي حتى جواري يا حدك وحنو كسي وينه ترتنك ما انت دعي بأولا تصبح هيت nimanka la yiraahdo majdiid waxay isku soo fagaareeyeen oo awoodooda ku tijaabiyeen waxa weeye ayaa doorashadii cadaado waxa weeye way ku guuleysteen dadku weli ma baran weli lama waxayn waxa weeye maantana waxay ahayd iyaga oo la bartay 4 sano ka bacdi tijaabadii ugu horeysay maantay ku feel garoobeen ambassador awliyo waxaan jecelahay in arinta aan galmudug iyo cabdikariin ahay noo dambaysay laakiin arintan dabcan xiisay leedahay in bulshada weynta Soomaaliyeed guud ahaan meel ka daawanayaan ama kala socodaan ba runtii in shaashadaha caalamka iyo in aaladaha kale lagu wada xiriiraba runtii aad bay dadku xiisaynayeen laakiin arinta dadka qaar ka yahay in ka goos adeegayna waxay ahayd iyagoo guud ahaan ba ay bulshada weynta Soomaaliyeed isbeddel ay u heelanayeen in mar kale oo
قدوميها قولها بارلمك أو صار نقضه بروفيسور محمد الشيخ عثمان جواري نعم وهذه لا في لي مر لما في وح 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 فذدي وحلا أخاف ضربين دين توح إلى ذا هي لما درن مدوره يعني the lesser of two evil يعني لما الشيء ده متك فون مركز وح لقى هاللي وح كهل إن حديان حدق أو قبر إيتوبيا وطن وصل لتر تملين جواري ولا عن لها طلبات وحبت بادي سي جواري ونين سياسي الرجع داء صدح وحيالات أيو كبت بادي نمبر ون وحوي وح هذا ولدي دحين لسه شقيي أقوياها نوروي تري وح بلنك قبتي مركي هدا لتشوجو انتو ها تازمال مدبئ اهيد من خبره اللي اقول لي انتي يرايدو افراد كوتيرس كاهدنا كردن بايا تنصد طلبات وحوية كونستوشن كاوغادا انو قوب تشوج وحانو اها هدا مركي قدن بايسي او اي شرعي كونستوشن كا اي اهيد رفوم كيسي إلا بدلو ayada la rabo westernka iyo cadawgii soo jireenka 1906kii dastuurka la dhigay ayaa wax walba hadda gaalada dhinta ku dhigan oo dhulkii loo qaadan la yahay ayada la rabo in la bedelo shirki hadda ugu dambeeyay maryan arif oo gudoomiye ku xigeenka dastuurka koobaad oo dastuurka ahayd iyo abdi shire ayaa rajaynaya in halkan ka salaamayo oo gudoomiye ku xigeenka labaad ahaa xildhibaan abdi shire ayaa nairobi lagu qabtay shirki gaalada wax rabaan inay inta boobsiyaan wax rabaan ay ku gurtaan maanta kalena advantage ka qaataan oo aan nimbu ka baqlo tilibaan iyo maanta kale oo nin walba doorasho ay rabaan inay ku gurgurtaan jawaari iyo ragisu way diideen waxa la yiri dawladda kale oo cusub oo iimaaneysa halgu sugo wax badan badan waa jirtay inuu prime ministerada iyo wixii uu ka xagal daaciyay oo qoladan wax badan wax ragsiiday laakiin siyaasadda waxay tusinaysaa waa inta maanta ay dambe jadid ay gafeen waxay gafeen maanta waxa ku dhacday nimankan marka yaan ka kala dhameeyo jawaari ku dhameeyo jawaari wuxuu ka faa'iideystay ko nin khibra la inuu ahaa dawladdi dhex la soo shaqeeyay laba constitution ki iyo sidii u badbaadiyay hadda dastuurki iyo sidii u badbaadiyay saddex xidig oo yiri wasiirka dastuurka asagoo markuu America joogay warbaahinta waa la socoteen uu yiri shan sano gabadha haday degan tahay qofka haduu degan yahay Soomaaliya xaq u yeelanaya in uu dhalashada qaato ninkii u kaambeyn gareynayay oo ribay flooding wadanka ku dhashay iyo ku dhaqmay u kala wuxuu rabaa haduu kaasu imaan lahaa golaha sharci dejinta oo dhan waa halbowlihii ummaddu ay ka nooleyd golihii sharci dejintu xidig oran baana qaadan lahayd soomaali wax la yidhahdana ma jireen wuxuuna ahaa biir saasuu jaaniska ku helay okay markay timaado arrinta aadeynta inta badan dadku ay ku eedeynayaan in qolaba ay qolo wadato farax shaqo abduqaadir oo kale etoobiya wata cabdirashiid xidig oo kale etoobiya wata way timaada aadeyntan way soo noqotaa laakiin maxaa caddayn loo hayaa in haddana wax laga guuleystay cabdirashiid xidig ay etoobiya wadato waxaaminkii doorashadu dhacaysay waxa weeye labadii maalmood oo ka horreysay xataa xildhibaana inta loo tagay gabri ayuu meeshooda ugu goodiyey oo ku handaday dalkana xaqiiqadu waxay tahay isbeddelka aad maantayto adigu aad leedahay waxba iskama qusayaan galmudug waxa ka bilowday puntland baan ka sugaynaa nimankaas aad u jeedaan soomaalidu in ay etoobiya dalka ay haysato waa maragma doonto faysal walaale shisheeyaa dalka haysta gabri loobibu ugu jira xidig asaga ayaa guryaha lagu tagaya xildhibaanada xildhibaan walba waxa lagu hoteelkiisa lagu garaacayay sida awgeed taas wax shakiyo kuma jirin waxa kuu soo haray faarax cabdulqaadir farax saddex baasboor buu leeyahay baasboor kenyaana baasboor etoobiyaana baasboorka soomaaliga waxaad la socotiin markii la tegay oo ay markii ugu horreysay dowladda xasan sheekh ay yimaadeen maxamed mursi markuu joogay oo masar haystay isagay ku xirnaayeen maxaa muqaabaraadkii la rabay inay dagaal ku qaadaan iyo etoobiya wax dhan waxa weeye hoteelada la kala dejiyey meesha markuu ka baxayna dambe jadiid waxay cuskadeen oo ay si toosa ugu xirmeen wax nimanka la yiraahdo etoobiya maalmaalmaha kamid aan madaxweynaha qaranka u tegay makisel madaxweynaha senegal ayaa warqad ii soo dhiibay 50,000 oo ciidan oo west africa oon xuduud lalahayn ayaa waxaa la rabay in lagu bedelo etoobiyaanka iyo kenyaanka ninka la yiraa wasiirka arrimaha dibadda ee senegal caliya badari sisi ayaa waxa weeye wuxuu ahaa first secretary safaaradda wuxuu ka ahaa etoobiya madaxweynaha inta iila hortagu ku hor ayuu yiri war ma dhici karta waxa soomaaliya lagu haysto iqra kitaaba kafaa binafsika alyowma calayka xisaaba markii la yihahdo ummadda wada muslimka waxay nimankaa masiixiyiinta ku hayaan
لومات كيسان كرا ملحويني ملحوينو هرو قوانك كاقاتي ورقدي أكوكاني حسن شيخ أنت أكونا ما يوى انفرميشن آدو مهيمة حسن شيخ وحيري ورقدي انت ميل اسكدو قويري اسكداف نمان كان اسكدا سينيقال اي وحا اي إثيوبيا وحريرا ملالا يدهي ما يعني ديساينك وقدم بيهي وحا هاد ديرتان الله سعطا إن هاد حتى مام القبلة هذا كإثيوبيانك ايو يران حسن الله يتريم أريتا أن محل حسين وذكر هالي أريتا مركان كان نبانو وحا حاد ما يدهي سفير باكولا هالي وغدي الوصول هنده يوهي نحنان كاقشة كينا هان وحا كل عاجرين سياسي كلو كاشة كين كرمالي وي وحان اوغنهي اسبد الذي قودة كسعودي أن حارونتا شعبك أن حلبانا دا قولها بارلمك هاي عوديني وين اوغين كنت أدبا لوجها وينا أن دذونها أداونيا سيدي حتى يسكت تناسوك هاي أسمينيا مركا مسألة أدو صار هذا أدو يسوي هدي أن رجي أدو كأولين يس كمد كهين عبد الشهيد يو يو فرح أن شقب قدر بعد كمد هين هدي يسوي بحوين مسألة هاي قوله حنا بعنا ذا ماشي تشوقي أن رجاء يموتين مشو أنت سماري هدي أدبا لوجها بليونا يا رجاء إن بعد عين بيموتين وحلا دوتش دو تنازلات ككيرنا وحن كل شيء جيا وحي عيد laba shay weey horta faarax waxa loo garayaa laba shay oo muhiim ah number 1 waa inaad ogaataa hadii maanta Cabdikariin uu joog lahaa uu galmada ku maqnaan lahayn xadaado loobigi Cabdikariin meesha uu ka baxay shimbir garab la ayuu ahaa garabki uu ku duuli lahaa Soomaalidu qabiil kama tagto qoyskii dhamaa Cabdikariin iyo meeshii ugu aadanaa iyo 40kii ilaa 30kii xildhibaan uu Cabdikariin keenay lahaa asaga inta heed lagu shido meesha ka baxay koryo hoos duu xataa galmada ku soo noqdo Soomaalidu waxay jiiftaa bandar talabaad waxa ku dhacday faarax uu ugu weydiyay waxa la yiri baantaada hore runtaada dambe u baastagta waxa kale la yiri waxa weeye waxa weeye Soomaalidu mar dagaa Allaah dago mar labaad hadduu dagaana Allaah dago waxa ku dhacday dambankan waxay sameeyeen maanta ito afka macaan u garabta ku hadlay waxa waxba looga siisaneen waxay koow loobiga bilaabeen oo isqasaariyeen maalintii saacad raisul wasaare saacad la riday ayaa waxa weeye ay beentaas iyo balanqaadka sameeyeen maalintii kale Cabdiweli bay sameeyeen intii waa la socotaa Cabdiweli riday xoos Jibriil iyo goobax iyo Fawziya Haaji iyo ayagoo wada raisul wasaaraha ku xigeen ah waana wasiirada arrimaha dibadda xilkiibay weeyse banaanka la soo dhigay waa la bartay iyadoo la bartay ma aragtay ayay wax weeye maanta ay tahay wax weeye qof walba mar dagaa Allaah dago mar labaad hadduu dagaa Allaah dago waxa kale ku dhacday xoolaan xalaal lugu heli ma xir raagan waxa weeye 1 milyan inuu xal bixiyay 400 oo kun uu ku bixiyo hoolka ayaa igu maqaala oo shacabki gudaha jooga ii soo sheegeen waxaan leeyahay faarax oo Soomaali inaan ka aqoon badanahay ogow waxaad ugu tiri maalintii saacad la ridayay Soomaali aad shilinki u shilin u haysata shartooda ka baqin baanta waa shamsigi waa idin ku bilowday waxaan rajaynayaa ilaa madaxa ugu sareeya inaan dib dambasan ka leena ka qabsan doono Soomaali aysan dib ugu doonin saddexdi aan position ama boosi ugu muhiimsana hadda waa ay soo gabagabeen haday gudoomiyaha baarlamaanka iyo qabiilsi ku xigan hadda aad iyo talaabada tan xigta wax noqonaysa in loo ruqaasado in tii kale tii ugu sareysay waa arinta madaxweynaha aad iyo aad jawaarimar hadii soo baxay dadka qaar siyaasada Soomaaliya inay indhayay waxay leeyihiin rajada madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu fiicantay madaxweynarkood uu wanaagsan yahay maxaa arkaas ka jira saddex maado midna jawaaro uga dagan maayo nimankaas number 1 waxa la yiri been ninka been u sheegtay waxa weey ilaahayna kugu cadaab asna kugu baray waa ogyahay waxay sameen jireen number 2 waxa weey ninka la yiraahdo jawaari wuxuu ogyahay nimankan waa nin siyaasi oo qoto dheer shalay intii ayaga laga rabay inay sameeyaan waxay ahayd saacad inay isku kala daadiyaan oo iska daayaan oo danahooda dhistaan oo maanto kale waxa weey dagaalkii Cabdiweli iyo saacad la galay maanto kale inay la soo baxaan bay ahayd laakiin waxa weeye waxay sameeyeen wrong time and wrong place to be tied waqti qalada iyo meel qalada ayay ku daaleen kuma aaminayo jawaari shalay ayuu ogaa inay yihiin niman revolutionary ah Soomaalida aan ahayn ee Soomaali ee ka ah tan labaad oo taa ka sii daran waxa weeye wuxuu u baahan yahay SWL buu la soo dhaqmay wuxuu ahaa SWL maalinta xornimadu joogay wuxuu great gaaskii buu ka haray legacy inuu ka tagu rabaa filina maayo 4 sano oo maanta wax ka dambeeya inuu xil u soo istaagayo ma filayo sidaas awgeed wuxuu rabaa inuu madax uu ka soo tago filina maayo inuu Xasan Sheekh mana aamini karo oo hore u yaqaanay mana baahi u haysaba mana maanta asaga in charge ah today waa maalintii uu armagan lahaa waa maalintii uu sugayay waa do the right thing to the right time wax sax samay waqtigii sax yahay waa waqtigii ayagu la rabay inay maanto kala la rabay in la ogaado inay wax weey isku seexiyaan shalay
نمن كان واحد سميان فيصل marka ugu horeysa waa ku iimaanayaan waxa lagu leeyahay walaalow aan ku jecelnahay waxa taa nin fiican nin Soomaali aad macaanay wax kaaga walaana dadka diida waa lagu laaluushayaa dadka diidan waa lagu dilay waana iska leeyahay sida ay 19kii xildhibaan maxay ku dhinteen generaladii Gordon iyo dagaalbay maxay ku dhinteen ayay dagaalayaan walaa u dhiban waayeen maxay u dhiban waayeen xildhibaanada iyaga la jiraa arintan dad aan jawaar uu yaqaan arintan marka xasaasiyad bay leedahay marka waxa si leedahay in jawaari uma xaglin doono marnaba madaxweynaha hadda talada haya haba yaraatee wax aad iga saaran male nimankaasu waa tageen waana dhaafsheen waay waana dhaafsheen waxa weeye dabka shidan dagaalkay horsheen dagaalka qiiqaya daqaradeena gaarsheen hadaan doktor loo dhibanin iyagoo na dabar geyn hadii daawineyna dhaafsho dib u dooran maayna xabsiga laba diblayn jeefsha aniga maanta walwal iguma jiro inay kuwaasu soo noqonayaan ee waxa igu jira madaxweynaha imaanaya ما سيدا الشيخ شريف شيخ أحمد بوبي دونا وإن محكمة لقيا أو أي كذا بين دونا مسوى حوايا ولا يسكت بين دونا ولا كذا يا أوكي ولا أي نمان كود دل يا دد يا دين بوالد يعني ما لا أقابل دونا إلا كشك يجمع شو هنا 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 يتجن رب نص باتر تمايا أو هذا وكم بدي من الحوينها هذا ثلاثة هيا إن حسن شيخ محمود شريف شيخ أحمد سات كذا واجسي إن رئيس الوزراء هذا شو جا سادال مر أدي أد حسن شيخ لا صدق حسب وقار telefishkan baan door bilood koor baa waxaan kala asaga mooyo wax kala ma jiro islaankaygu waxa nin dooran doora xawdheen dadka saxay u dambaajiyeen laakiin waxa weeye inna ma'al usri yusra wa makaru wa makara allah wallahu khairul makirin wixii etiopiyaanka iyo asaga iyo ay wadeen iyo damajidka dhinac kale u rugmatay xasan dadka la tagay si toos ah marka aad fiiriso waxa weeye tijaabay ahayd 95kii doortay faarax markii wareegii dambe laba ka hartay 93 ayuu helay kii dambe wax weeye awoodda la tijaabinayay ima laawayaashaas oo awalba dadamay raadinayeen waxay og yihiin nimankan in la nacay xildhibaan riski qaadanayaana ma jiro xildhibaankii wax weeye dambigii hore ay galeen intii xidig u codaysay iyo intii u codaysay faarax cabdulqaadir buu waxa leenahay qafar allah ma taqaddo ma taqaddo nalla qafuur raxiim shacabka soomaaliyeed dambigaad ka gashan waa idin dambe dhaafaya kan dambe ka toobad keena iyagu marka wax weeye ninka la yiraahdo xasan sheekh he's gone waa history marka gal midig la fiiriyo cabdikariin oo saaxiibkiisa marka la fiiriyo faarax cabdulqaadir waxa ku dhacay markii la dooranayay cabdikariin xasan sheekh waxa xildhibaanadii joogay ee galmudug qadka ayuu ku jiray oo laa intaas aan siinayaa balanqaadkii beenta maanta waxay la gadoodeen galmudug waxa weeye waa balanqaadkii beenta kuwaan wax maanta faarax loo diiday waa okay waxaan jeclaa warkii isagoo inahay oo dabcan ay warka daawadeys warka daawadan saadaashada ugu dambeysa iyo musharaxiinta madaxweynaha hadda waa laga soo farxashay seenu sheegnay golaha baarlamaanka iyo kii koobaad kii labaad tii u dambeysa loo gudoodona madaxweynaha hadda la filayo saadaashadu rabbi baa og lahiyo rabbi baa og marka la fiiriyo xariirka ka dhaxayay Sharif Hassan iyo Sheikh Sharif marka la fiiriyo Abdul Qadir Cusuble iyo shalay mustaqbal uu Sheikh Sharif ka galay marka la fiiriyo dhinac kasta dhinaca marka la fiiriyo saaxiibadu kasbaday sida loogu soo dhaweeyay Axmed Madobe oo far iyo faraanti oo saaxiib Ilaahay ay yihiin washamsiga Cabdiraxmaan ku dhacay waxaasoo dhan waxay keenayaan amaalkii hore u gutay anigu waxaan isleeyahay number 1 waa Sheikh Sharif maanta shalay ma ahayn hadii yani si walbaba markii la isku xeeriyo ma aha anigu inaan leeyahay anigu kaasaan wataa ama kaasaan rabaa laakiin waxaan rabaa bari wax la iga qoro haddii noqoto horta mar walba waxa raajacaya ninka Sharif Hassan uu la jiro Sharif Hassan doorkii uu rabay inuu ciyaaro completely waa ku feel garoobay doorkii hankii uu rabay iyo wixii dhan waa ka baxay waxa lagu dagaalamayay waxay ahayd maanta ito bay iyo bakool ninka soo jeeda madaxweynaha uma tartami karo marka wuxuu leeyahay barita Qatar inuu baritaaro oo uu qofka u xayo marka waxaan iyo codka siin doonaa codka marka la fiiriyo si walbaba qof uga dhow anigu garan maayo haddii noqoto qof kalena waxay u dhowdahay farbaajo oo yani dhinaca isbeddelka hadii la fiiriyo oo ama dhinaca sumcadda ama la yiraahdo rabitaanka shacabka sida awgeed laakiin xildhibaanada nin walba ninbuu ku dagaalamaa nin walba ninbuu ama buur ahow ama buur ku tiirsano waxa la fiirinaya qofkana influence yar hadda one man one vote tahay maanta farmaajo loogama yeesheen asaga qaadan lahaa waxa soo ugu dambeysay jecel inaan ku weydiiyo gabayga ma su'aasha gabayga ku dhawn galay la dheer yahay ma tiyaa galay la warkii imisa hadda ku dheer yahay waxaan jeclahay marka hal ama laba minuto ku siin doonaa insha Allah laakiin su'aasha ugu dambeysan xagga su'aalahan dabcan inaan ku weydiiyo ay tahay
يدو أرنت أقدم بس أقول علوس أي رجع فرماشي أتكلم دواشس أي أثرت من دونان إن حل بارنا ده حتى قولها برلمان كحلوجا إن إن بدن تكوينك قليل ولا ماسك فر بدن أو بحسن أو سوق أي جرس بق قبل عامي إلا أي نسمين العجاء يا قاعد يسوي سوق لوكلي بسني ما كان نقطة أرنت من حوينها كمان برنا ده طوين كبر قبنا نمسى لو قياسك على كرسي إلا لوكلي بسنا دونه waxa ay aan daraahay faarax baa wuxuu yiri aabaay wuxuu yiri laba shay buu sheego wuxuu yiri anigu dumar ka waa jacayl uu yiri hooyada markuu doorashada galay qudbadii uu ku galay ee IDPS ka iyo hooyoyinka ku jira hal xabo uma uusan dirin hal macaawana uu siiyay ma jirin madii maanta markuu qudbada uu ka tagay wuxuu yiri aabaay wuxuu yiri buu yiri hadaad ararta gadaal ha fiirin heesan tiriya waxa ku jiray Soomaali dhaartaan abad dhabarka jeedin waxaan ku sheegayaa horta nimankan aad su'aasha aad weydiisay marka aad horta aan nimankan aan uga tagayaa waxay tahay su'aasha aan uga tagayaa waxay tahay oo baalki hadday nimankan soo baxaan Faisal oo mid baa toogsan jiraa la yiri markaas aan iyo nuu toogsan wadnaha nooga qaaday hadii ilaahay baanta hadda 1 milyan ku siino maxaad ku qaban lahayd markaas iyo maadaa aniga 1 milyan ilaahay siiya ha meeshii laga rabo inuu wara warshadaha iyo mashaariicda waxaan ku dhisayaa buu yiri wallahi masaajid baan inta ku dhistaan kaliya ka toogsan la horta waxaan lagu sheegayo waxa weeye Soomaali dhaartaan abr dabarka jifin qiyamkii dadka bini'aadanka waxaan ku sheegayaa intay baahday oo baahday oo baahday ayaa darada ugu weyn waxay tahay abaaraha dhacaya 1 milyan iyo barba lagu soo gatay codka 2 milyan qaar baa ku soo gatay waa sheem waa wax in horta marka hore codka la doono in xilka la doono rasuulka kaleey salaatu salaam waa dambi in la bixiyo rishwana waa dambi kale laakiin maantadan ayaa lagu kala dhex qaadanayay baarlamaanka dhexdiisa waxa soo dhan waxaan leenahay walaalayaalow ilaahay ka baqa dalkiinana u hiliya dantiinana u hiliyo xildhibaan sharaf leh oo badbaado intaa noqon lahayd allah idin unta ka baqo shacabka maanta codkiina ugu hiliyo oo waxaan idin leeyahay oon idin kula dardaarmayaa waxa weeye waanada daciif liitii hardaa daqan waxa u sheegeen dabadhiilf dalkiisigatiya dacufaha u sheegeen in damiir la iyo geesiga ficil dareensiine doorroonayaashay u tahay daawo iyo khayr oo xildhibaan damiirka gagan ee dalka u hili ducana qaata maanta oo kale u geysa dararaaya arab dooran duulka marka la dowlad waxaan keenaan idin leeyahay ambasador marka aan cadayn barnaamijkii madasha kal sana intaas ayaan daawada ku soo gabagabeynay waqtigoon ciliri awgeed dhammaantiinba meel aad joogtaan waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.